ayadoo maalintii shalay waraaq ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Faarax guri barwaaqo lagu sheegay in gabi ahaanba shaqadii iyo mushaharkiiba muddo 3 bilood laga joojiyay 24 halwadeen oo ka tirsan shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland ayaa maanta waxa arrinkaasi ka hadlay ururka suxufiinta Soomaaliland ee Solcha Maxamuud Cabdi Jaamax gudoomiyaha ururka suxufiinta Soomaaliland ee Solcha oo maanta qayb ka mid ah warfidiyaan kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa 24 kaasi halwadeen kaga joojiyay shaqada waxa uu ku tilmaamay mid aan fiicnayn isla markaana wasiirku u garan maray arrinkii xalka u noqon lahaa khilaafkaasi waxaana hadaladiisi ka mid ahaa talaabada ama ganaaxa ama shaqo ka joojinta la saaray suxufiyintaasi inay tahay mid ku culus suxufiyintaasi maadaama suxufiyintaasi ay runtii duruuf adag ay ku shaqeeyaan sida ay ka markhaati kacayaan mas-uuliyiinta ee wasaaradda oo dhaqaale ahaan mushahar ku filan runtii aanay qaadanin runtii agab iyo qalab ay ku shaqeeyaan runtii dee aanay u saamaxayn runtii waxyaabo badan oo baahiyihii ka turjumay hay'addaasi ay ka shaqeynayaan runtii ay ku qaban lahaayeen inaan iyana jirin marka runtii waxaan u aragnaa in wadooyin kale oo lagu xalin karayo dee khilaafkaasi ka taagan wasaaradda runtii loo maro saad la socotaan dee wasaaradda khilaaf ka taagan dhowr waji buu leeyahay waji waxa weeye ka maareeyaashi telefishinka qaranka iyo wargeyskii dowan runtii maareeyahaydii lagu bedelay midna waxa weeye mid shaqaalahii waaxyaha ama agaasimihii waaxyaha wasaaradda warfaafinta runtii guud ahaan iyagana la isku bedelay marka runtii waxaan u aragnaa ururahan maadaama isha ku hayna in badan ururkuna u adeega hay-adahaasi warbaahinta guud ahaantoodba oo sida aanu hay-adaha warbaahinta ee gaarka loo leeyahay marka khilaaf ka dhex dhasho runtii aanu uga qayb qaadanin u xalina runtii in aanan degamaha ka laaban wasaaradda warfaafintana runtii in hawshaasi taala aanu wax ka qabano marka kulli baaq aan soo saarnaa wax weeye in arintaas dib loo eego oo aan talaabada ay wasaaraddu qaaday runtii ahayn mid keeni karta xal waara waxaad la socotaan mar walba in khilaaf ka dhex yimaado wasaaradda warfaafinta markasta oo ama xisbi talada ku guuleysto ama markasta oo wasiir cusub loo soo magacaabo wasaaraddaas runtii dabcan mas-uuliyiintu in badan bay ka taxadireen ay isku dayeen in ay daraaseeyaan hawsha taala xilka loo soo igmaday wasaaraddaas warfaafinta runtii wasaaradda aad u baaxad weyna ugu yaraan ilaa 700 oo shaqaale runtii ay joogaan hay-ado kala duwan oo telefishin iyo idaacad iyo wargeys baa leh runtii marka runtii dabcan waxaan u aragnaa runtii in wixii talaabaha ay qaadayaan ay ku hagaajinayaan markaasi maamulka ay mas-uuliyadda la saar runtii in aanay keenin in ay saameyn taban ku yeelato runtii hawshii taalay meesha oo ah gaar ahaan taawriyaasha imika ku dhacday waxaan u aragnaa runtii cid kasta oo shaqaale runtii inay ixtiraanto nidaamka shaqo iyo nidaamka maamul ee yaalla dee hay-adaha ay u shaqeeyaan haddii noqotay tahay madaxa bannaan iyo haddii noqotay tahay dowligaaba laakiin waxaan u aragnaa runtii in loo raaco nidaamka ugu wanaagsan ee lagu xaliyo khilaafaad kasta oo yimaada runtii Maxamuud Cabdi Jaamax xuuta gudoomiyaha ururka suxufiinta Soomaaliland ee Solcha ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta waxa ugu baaqay inuu ka noqdo go'aankaasi waxaana hadaladiisi ka mid ahaa ay tahay mid mudan maamulada iyo nidaamyada isbeddelaya runtii ay qiimeeyaan oo eegaan runtii wixii hore ay yaalay meesha haddii runtii mar walba la damco in laga bilaabo seeska oo meel cusub la sameeyo runtii waxaan u aragnaa runtii inay soo noqonayso inuu ninba dhinac ka arki karo qaabka loo waajahayo ama qaabka looga midhadhalin karaa marka waxaan ku talin lahaa runtii xukuumadda ugu baaqi lahaa in arintaasi ay dib u eegto nidaam loo sameeyo mar walba la doonayo in wax laga bedelo runtii la eego oo la qiimeeyo halkay wax taagan yihiin Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa